hay'ad horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee BDRC ayaa markeedii ugu horeysay ku qabatay gobolka Mudug madasha dadweynaha ee BDRC taasi oo lagu bilaabay degmada Guldhagob isla markaana uu marti ku ahaa duqa degmada Guldhagob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahin oo halkaas dadweynuhu ku weydiiyeen su'aalo waxaa ka soo qaybgalay madashan xildhibaanada golaha deegaanka xogayaha dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Guldhagob ugu horeynba waxaa madasha furay Yacquub Maxamed Cabdalla halwadeenka BDRC ee madashan sidoo kale duqa degmada Guldhagob ayaa halkaas khudbad ka soo jeediyey isagoo ugu dambeyntiina ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen dadweynihii ka soo qaybgalay madashan in aan balantiyadu ahayd in aanu saddex su'aalood markiiba aan qaadayno qof kale gacanta u taaganayo su'aaluhuna ay noqdaan su'aalo aan soo laablaabanayn guddoomiyaha marka hore uu yeerayaa khudbad kooban bay noo jeedinayaa oo uuna kaga warbixinayo halkay marayaan kabacdina insha allah waan furaynaa su'aalaha nimadan guddoomiye kusoo dhowo muddadii labada sano ahayd wax yarad ay ka dhimanyeen xafiiska aan joognay wixii noo qabsoomay targetkayguusu ahaa iyo meelaha aan gaarnay sidaa wada ogsoon tihiin waxaan xilka la wareegnay September sanadkii 2020-ka dhammaadkiisa ahayd markaan degmada la wareegaynay waxaana la ku wareejiyey dhinaca xafiisyada xarumo dowladeed oo dhisan oo qurux badan laakiin intooda badan xafiisyada ay ku shaqaynayaan madaxda iyo shaqaalaha dowladdu ayna qarabaysanayn sidoo kale waxaana la ku wareejiyey gaadiinta waxaan la wareegnay saldhigyada amniga oo aad iyo aad markaas xariga looga jaro qurux badan balse aysan joogin ciidamadii booliska ahaa oo loogu talagalay amniga gudaha degmada inay ka shaqeeyaan taasoo sababteeda ahayd dadka badankiisana ogyihiin inay ku maqnaayeen tababar loo qaaday xeryaha tababarka ciidamada booliska waxaan la wareegnay degmada oo aan lahayn system dhaqaale oo la iskula xisaabtami karo oo day to day la iskula xisaabtami karo oo xisaab xero qurux badan aan laga samayn karo intaas markii aan la wareegnay waxaan isku daynay inaan qorshayaal cadcad aan samaysano waxaan ka bilownay in aan xafiisyada aan ku shaqaynayno ay noqdaan xafiisyo qurux badan xafiisyada maamulku aan qalabayno xafiisyada waaxaha aan qalabayno howlulka shirarka aan qalabayno ilaahay mahadiisna way noo fudaatay bilihii u horreeyeyna waxay noqdeen xafiis kasta oo mas-uul dowli uu fadhiyo meel qalabaysan oo uu ku qaabili karo bulshada xafiiskiisa u socota waxaan ku dadaalnay in aan u sameyno system dhaqaale oo xisaabeed oo degmadu ay iskula xisaabtanto dowladda dhexana ay kula xisaabtami karto waxaan maraynaa maanta dunyo casri ah oo teknolojiyad isbedelaysa mar kasta oo la dadgareynayo ay ka shaqaynayso marka systemyadii hore waaga hore la isticmaali jiray kama shaqayn karaan logamana horumari karo sidaas awgeed hadda degmada waxay leedahay system xisaabeed aad iyo aad u wanaagsan oo elektroniga online ah mas-uuliyiintu ay iska daawan karaan iyagoo meelo kala duwan jooga iskuna xisaabtami karaan madaxweyne guddoomiye saan ognahay waxaa jira gaariga demdemiska wuxuu ka tirsan yahay dowladda hoose saasoo ay tahay haddana dowladda hoose kama diwaan gashana ciidanka demdemiska kama diwaan gashana dowladda hoose wax mashaariicana kuma lahan haddii ay noqoto demdemiska wuxuu u baahan yahay inuu bulshada u shaqeeyo markii biyaha a u baahdaan ceelasha waa laga ceeliyaa haddeertaana waxaa noo sheegaysay in ceelashu ay deegaanku uu badan yahay saasoo ay tahay inaad bulshadii lagu shaqayn lahaa biyihii in loo diido oo demdemiska loo diido shidaalkiina meel ay ka saaran yihiin oo meel ay ku leeyihiinna ma jirto magacaygu waa nuux cabdi maxamed waxaan deganaya xaafadda sayidka si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa PDRC oo barnaamijkan noo qabatay sida la ogyahay degmada Guldhagob waxaa ku hareereysan miino oo ay kaga tageen burburkii ka hor dowladdii
maxaa si aad barre dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya maalin dhowd shan beri ka hor gaari ka mid ah gawaarida ka shaqeeya magaalada Guldhow baa ku meenadaas ay la kacday dad badanna way baabi'isay oo dad badanna waxay ka dhigtay handicap. Laba hay-adoodba ka shaqeyn jiray waxaan u malaynayaa Halo Trust iyo MBA inay kala ahaayeen. Hay-adaha shaqo badan bay qabteen, shaqo badanna way dhimantay, iyagoona shaqadii dhammaystirinna degmada way ka tageen. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa guddoomiye hay-adahaas in degmada lagu soo celiyo oo ay shaqadaasi ay wanaagsan ay ka qabteen ay qabtaan mid ugu jirtaa xisaabta. Goormeysa jeceshiin inaad noo soo celisaan su-aasha oo ahayd degmada maxay uga qayb qaadan weyday? Runtii in badanna waa ka qayb qaadanay shidaalkiisa iyo booyadiisa biyahaba, in badan oona ka qayb qaadanna way jirtaa sababo dhaqaale awgood. Waxaa jirta kharashaadka iyo dakhliga degmada oo aad iyo aad u kala badan. Waxsoosaarka degmada ee xagga dakhliga runtii ma aha dakhli kaafin kara baahiyaha dhabta ah oo dhammaystiran ee degmada ka jira, isla markaasna degmadu kama hesho wax ka miisaaniyadeed ah oo dowladda dhexe uga soo laabta ma jiro. Waana caqabad aan la qabno degmooyinka Puntland oo dhan. Saas awgeed waxaa jira waxyaabo fara badan, sektaro fara badan oo ay ahayd in maamulka degmadu ay dakhliga soo gala ay ku maareeyaan ilaa haddana aanaa gaarin, waxaana ka mid a gaarigaas dabdabiska. Balse waxaan kala shaqaynaa mar walba wixii caqabad emergency oo taagan. Su-aasha Nuux Cabdigaatakeen oo ku saabsan miinada, miinada dhammaanteen ognahay degmadeennan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50,000 miino gaaraysa in ay ku aaseen ciidamadii ku diriray halkan ee Soomaaliya iyo Itoobiya sannadihii ay ku dagaalamayeen. Inta laga saarayna waxaa lagu qiyaasaa 15,000 wax gaaraya. Qiyaas ahaan waxaa ku haray wax 35,000 oo miino gaaraysa, welina waa ku aasantaa inteeda badan. Baaqiyo fara badan baa dirnay. Waa kii ay ku yimaadeen laba hay-adood, hay-adda MBA iyo hay-adda Halo Trust. Projectiga labadaba ka dhammaaday muddo sanad ay shaqaynayeen. Assessment iyo surveyay fara badan oo muhiim ah ayay sameeyeen. Hadda intay naga guureenna waa arkaysaan inay dad ku dhinteen iyo dunyaba. Ayaguna waa la socdaan, haddeer waa joogaan tiyaamkoodii magaalada caawa joogaan, iyagoo baaritaana wada survey wada, surveyga weli socda. Waxaan rajaynaynaa dhammaadka sanadkan ama bilowga sanad soo socda inay soo laabtaan xafiisadoodiina ay shaqeeyaan, miinadana laga baaro. Maxamed Mahad Maxamed, Puntland TV, degmada Guldhow.